gudoomiyaha degmada Fulweyne oo lahaa nin askari ah oo laba xarigla ah uu calankii xisbiga tuqaade uu googooyey ololaha ku jiray waana askari markaan waxaan leeyahay komishinka komishinku inuu wuxuu dadka faray inuu si wanaagsan dadka xaq mariyo weeye ninka askariga ee maanta xisbi calan googoynaya komishinku inuu ka xishooda maaha inuu qabtan weeye taliyaha booliiska waanu ogeysiinay taliyaha saldhigga waaxda galbeed waanu ogeysiinay howlgelinta ninka haysta ee maanta taliyaha howlgelinta waanu ogeysiinay waxaanu leenahay haddaanu nahay degmada Fulweyne iyo odayaasheeda xisbiyadu waa laba xisbi oo walaalaa waa xisbiyo walaalaa waa saddex xisbi qaran in midna la caayo midna la xuneeyo waajibku maaha ninku xisbigu raacaya isagaa xora maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo dadnimadiisa ku raacay waa tartan dagaal maaha colaad maaha wax dhibaato kale maaha kaa uu ololeeya inuu ceebeeyo maaha oo kolkaleya maanta kulmiyii uu googooyey kulmiyana waa ku ceeb adduunkana waa ku ceeb marka anagu waxaan leenahay haddaanu odayaasha walaalayaal walaale waxaa wanaagsan in si wanaagsan loo sudo kulmiyana waxaan leeyahay dadka kuu ololeynaya dad bay kaa eryayaan wallaahi nana kasha kuu shaqaynaya dad bay kaa eryayaan waayo bini aadamku xubaha waxba kuma noqdo qasabna waxba kuma noqdo wanaaggaa lagu wada socdaa wanaaggaa wax lagu qabtaa si wanaagsan ha kugu ololeeyaan waa dadka kulu goynaya waxa xusada waxu samaynaya yacni magacaaga baabiinaya ha laga daaya u leenay annagu haddaanu xisbiga wadaninahay nabadgelyaanu doonaynaa walaalnimaanu doonaynaa annaga labada xisbi waasuu kaa yimid waa walaalnimo gudoomiyaha Fulweyne gudoomiyaha Fulweyne waa bara saabkii degmada xishood baa lagu kala adagyahay iyo sharcigaa lagu kala adagyahay iyo walaalnimada lagu hela waa edab ha loo socdo oo wanaag u shaqee oo dadka xumaa qalluuca ka daah oo hadalka xun ka daah oo ilaaha weyne waaxidkaa ka baq yaa in waxa la yidhi waxa weeye faysalow waxa weeye si wanaagsan oo edaba oo sharciga alaasha maanta bara saabku baa tahay saddex xisbi waa kuu dhex dadku waa kuu dhex dadka magaalada reer kaliya ma degana somalilanduna ma degan waa niyo si wanaagsan oo sharcigahoo xaqahoo cadaaladoo shaqeeya arrintaasi waxay u muuqanaysaa ama ay runtii tahay arrin shacabka halkaa jooga iska horkeeni karaysa ugu dambaysta waxay noqon doontaa in dee faraha la iskula tago oo khasaare aynaan u baahnayn uu ka dhaco taanu ka hortegaynaa ee aanu shirkan arrintan shirka jaraa'ida u qabanaynaa waa taa arrintaa ka dhacday shalay gelinkii dambe magaalada loo yaqaano Cabdisamed ee weliba ku kacay nin ciidamada qalabka sidaa oo la garanayo oo magiciisii iyo cabashadiiba loo gudbiyey taliska booliiska annagu waxaan leenahay arrintaasi dee waa xadgudub mana aha tii koowaad mana aha tii labaad arrintaasi waa wax soo noqnoqday waan ku celinayaa arrintaasi waa arrin dhacday oo xaqiiqo ah oo markhaatigeedii aanu hayno oo calamkii oo la jarjaray aanu hayno oo waqtigay dhacday aanu hayno oo meeshay ka dhacday aanu hayno oo goobjoogayaashii oo la dhan lahayo meesha degmada Fulweyne iyo dalka midnayay ka dhicin in ciidanka qalabka sida gaar ahaan booliisku inay intay calamadii xisbiyada ee calamo qaran ahaa intay farahooda ula tagaan kuu doonaba ha ahaadee inay ama dejiyaan ama jarjaraan ama mid ka ololeeyaan ay mid kale u ololeeyaan.